السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. كل أنت وأنا ونكسن دا وذا مكس عالم كنا قد وانسان كسر دوادا برنامج كارا وأنا كفلا قين دور شوي كيسكوسيت كان يقول هذا ديجان كيو برلمان كجمهورية سومالان كو أستيسان كوبي صدق بيشن ميل لبدو كوني كوبي لبعتك برنامج كارا كان كفلا قين هذا بدور شوي كوه حيقلا قيب قل يو وكيل هذا سطح حسب قرن سومالان وتشوا دل كان السويدن قار كمدا وح كمدا قدوميها جرب كده نيرتا يونس إتشاما أو خد كتوس وجرة مجال هذا فيستروس إدر كان السويدان وح كلو كمدا وكيل كحسبي قوعد أو خد كسونا توس وجرة مجال هذا ستوكوم دكتور إبراهيم فاعل وح سيدو كلا كجرة ن كيسر عيدين أو آه يسونا كمدا جودي فلنت حسبي كل مية أهنا قدوميها gobolada galbeedka ee Vestra Gotland loo yaqaan waxa sidoo kale falanqeynta ay gala qayb qaadanaysa Ifraax Kirix oo ka shaqeysa arrimaha bulshada ee aan jirtiina xildhibaan magaalada Yon Shopping ee golaha deegaanka waxa magaalada Malmo sidoo kale ee caasimadda dalka Sweden isaguna khadka toos ugu jira Mubarak Cabdiraxmaan oo ah siyaasi xildhibaan ah golaha deegaanka ee magaalada Malmo ku jira ku soo dhawaada barnaamijkan daawadayaal oo idinka imanaya xarunta muqbaahiya sahan ee dalka Sweden anigoo Jamal Gaasan idin la socodsiinaya waxa su'aasho goor isaba hadaan ku bilaabo Dr. Ibrahim Faaul Ibrahim waxaan doonayaa ku wadiyo maadaama ololaha Wimco ay soo afjarmeen weyn soo dhamaadeen ilaa hadda sidoo warteen u dhamaadeen ololaha Soomaaliland ee xisbiyadu wallahi de horta waxay ku soo dhamaadeen si guul leh oo nabadgelyo ah dadkuna si fiican bay deeyay u shaqeynayeen sida xisbiga way deeyay dadaalayeen musharaxiintuna way dadaalayeen marka nabadda ayaa wax kasta ku muhiimsan iyo magaranaysa ixtiraamka sharciga loo ilaaliyo marka si qurux badan bay socotaa ilaa hadda waxaana jecelahay inay si guul oo qurux badan ku dhamaato aad baad maasantahay hadaan u gudbo khadka magaalada Vestros Yonis oo ah gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga uu wadani waxaan doonayaa Yonis inaan ku weydiiyo waxay maalintii u dambeysay idinka ayaa u lahaa ololaha doorashooyinka oo maalintii Jimcaha ku soo beegantay oo aad sheegteen inay ibaadada iyo arrimaha darteed aad u baajiseen isu soo baxidii waaweynaa marka taasi saameyn intee baad u malaynaysaa inay ku yeelanayso ku soo dhow oo bismillaah raxmaan raxiim in hortay xisbi ahaan saameyn wanaagsan bay lagu yeelanaysaayo dee waxa weeye in dee horta Jimcu waa maalin khayr leh haddii aan muslima nahay dee waa maalin aad iyo aad loo cibaadeysto in dadkana la dhowro oo dadku waaweeye iyo kale cibaadeysto waxaad iyo aad ku qodan xagga marka laga saameyn fiican bay yeelatay in xagga labaad xisbiga wadani waa xisbi kasoo shaqeeyay muddo dheer dheer si doorasho hor wax xalaal uga dhici lahayd dalka marka mar kasta waa xisbi iska saaray mas-uuliyadda ugu badan in si doorasho wanaagsan u dhici lahayd marka nabadgelyada si loo ay u wanaagsanaato dadkeed baan dadku uga yareynay xeerada iyo meelahaas kale maadaama xukuumadda xisbiyada mucaaradka ay iyadu oo dagaalka dadka ciidanka ka yareysa maalinta ayagu u leeyihiin maalinta xisbiga xaakimku leeyahay ciidanku ka badan dadka dabaaldegaya marka sidaa la jeed annaga saameyn wanaagsan baan ugu yeelatay haddii nabadgelyada waan ka fikireynay ee dadka muslimka ah ee yar iyo weyn balan waan ka fikireynay si fiican u cibaadeystaan oo maalinkoodaas aan xoog looga wada qaadan marka xaggeyga saameyn fiican baan ugu yeelatay maahanta waa wax wanaag waa hagaag aad baad maasantahay Yonis tahliil taa fiican ee aad nasiisay waxaan u gudbay imika kayse amba kayser oo ah xisbiga kulmiye waxaan doonayaa ku idii kayser ee idinka xisbiga talada ah oo imika haya ayay ku soo hagaatay inaa labada doorasho ay isku sidkan ay qabsoonto maxaad maranaysaa idin fududeysan labada doorasho isku qabataan runahantii horta marka hore ilaahay baa mahadle waxyaalaha runtii noo fududeeyay inaan labada doorasho isu qabanno waxa weeye waa juhdiga aanu la gelinay iyo runtii sidaad u aragtid in maaragtay labada doorasho runtii dee waqti baa la geliyay run ahaantii iyo juhdi waxyaalaha fududeeyayna waxa weeye jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha imika talada haya Muuse Bihi Cabdi oo runtii suura geliyay waana markii ugu horreysay laba doorasho oo sidan oo kale isku dhaqan ay ka dhacdo Soomaaliland runtii waxaan leeyahay waa madaxweynaha qaranka iyo haddii bay howlwadeenadiisa inay iyo xisbiga kulmiye inay runtii ay geliyeen taasna suurta gelisay runtii waa xukunka iyo talada madaxweynaha ayaa suurta geliyay waa hagaag aan u gudbo Ifraax Kirix oo ahayd gola deegaan ee magaalada Yon Shopping arrimaha bulshada aad uga shaqeyn jirtay dalkana ka warhaysa Ifraax Kirix waxaan doonayaa inaan walaal ku weydiiyo waxa jirta doorashada imika isku sidkan waxa ka qayb galay haween fara badan intee in leeg baad u maleysaa rajadu inay tahay inay haween badan ku soo baxaan doorashadan
horta aan ku yaro sax ee waynu wada salaamayaa dhammaan inta ku jirta iyo inta dhegeysan doontaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan ku yaro sax ee weli arrimaha bulshada aan ku jiraa, xisbigan aan ka tirsanahayna xilal baan ka hayaa, ama ka haweenka ahaato ama macnaha qaybta ha ahaato shoshiyaalkaba. Taa marka ka gudbo, waa run aad baan ugu dhowaan daloolaa siyaasadda waddanka. Runtii waqtiyadii ugu dambeysayna dee iskool baaban ka soo dhisay oo 2018-kii waxaan ahaa goljoog ee macnaha halkaa laftigeeda arrimaha bulshada qayb ka qaadatay. Taa marka ka gudbo, horta inanka sideedabanaba waxaa inaad dabraa dee dhaqan baa inaad dabraa, dumarkeeda ama hadda dhaqan baa dabraa. Waxaan u malaynayaa doorkan laakiin waxaad moodaa inay dumarkii indhaha u yara furmeen ama dadkii kale ee raggii kaleba indhaha u furmeen oo ay ogaadeen inay baahidu dumar ahaan aan laga maarmayn. Marka waad arkaysaa xisbiyada intooda badan waxay soo sharaxeen oo ku jira golayaashooda ama deegaan ahaato ama baarlamaan ahaato dumar baa ku jira. Waxaan rajaynayaa, rajo weyn baan ka qabaa runtii, kulay inay dad uu soo bixi doonaan, dumar kulay inay soo bixi doonaan. Intay leekaan doonaan ma garan karaa, laakiin inay dumar soo bixi karaan, inay soo bixi karaan, ay soo baxayaan. Way doorarkii hore markaad eegtay doorashooyinkii hore dib aad ugu noqotid, waxaba may jirin badee dumar fara badan oo lasoo ma garanaysa han siyaasadeedba leh oo inta iyagu soo istaagaan leh waxaan rabnaa inaan anagu ma garanaysa isbedel sameyn. Raggiina waxaad moodaa in badan imika yaro garab taagan yihiin, oo waxaad moodaa inay dee xisbiyadiiba ay garteen inay ay soo sharaxaan ay listadooda kusoo daraan. Waad mahadsantahay. Haddii aan ku noqdo Dr. Ibrahim Faacuul, oo idinku aad ka tirsantahay kolley xisbigan dee xisbiyada ugu waaweyn dalka ee muddada dheer soo jiray ee u ciid ayaan ku noqonayaa Ibrahim Faacuul. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo Dr. Ibrahim, sanadkan waxaa lagu xidhayay dadka soo sharaxaya ama musharaxiinta ugu yaraan inay dugsi sare matalan ka baxeen. Arrintaasi maxay kurtay ma in intaa un lagu xidho, mise maxaad umalaynaysaa maxaa kale lagu soo xulinayay musharaxiinta xisbiyada sida guud? horta dee haddaan nadarka dib ugu laabto, waxa weeyaan waxay ka hadashay walaashay Ifraax xagga dumarka, wuxuu ogsoonaadan xisbiga ucud inuu yahay xisbiga ugu horeeya ee yamlikeedka ama xagga dumarka ugu horeeya, waa xisbiga ugu faraha badan leh. Dumarku ay ka sharaxan yihiin, taasina waa noo guul weyn iyo dadka laga tirada badan. Teeda kale, su-aashaada markuu soo noqdo, waxa weeyaan waxaa lagu xidhayay waxa weeye qofka tacliinta, waxaa jira heer jaamacadeed iyo heer dugsi sare. Waxaana la doonayaa in lasoo xulo niman mutacalimiin ah uu bedelaya kuwii hore joogay. Se dogtoonta xisbigana waxa weeyaan waa xisbi daaweyn ilaa 2017-kii ilaa 2021-ka waxaanu ka shaqaynaynay sidii hadii jeerale ay u dhici lahayd doorashadani iyo sidii wax loo wada qabsana. Marka waxa weeyaan taan waan ku guulaysanay, waana tan keentay maanta in doorasho la yimaado inaku barkasaba eegna sharciyada. Tanna waxa weeyaan intaa u dagaalamayna waxa weeyaan sharcigii oo ka baxay meesha dowladihii kala dambeeyey, waxa weeyaan dhambaas ka fadhiyay meesha, waxay noqotay meeshiiba inay qoladii xeerka samayn lahayd baarlamaanku ay noqoto dad lagu shaqaysto oo dowladdu ay waxay doonto mariso. Dad aan xisbi aanay ka tirsanayn oo kule waxaanahay xisbi galaan nahay ayaa dhex fadhiyay baarlamaanka. haddaba anaga xisbiga wuxuu doonayaa waxa weeye waa inuu sharcigu shaqeeyo, sharcigu uu sareeyo, xisbi nin xisbiga ka tirsan aanu sheegan karin xisbi kale, taasina ay tahay horumar lagu gaari karo. taasoo loo helayo dee xisbi inuu noqdo baarlamaanku sharciga dejiya, maaha inuu noqdo baarlamaanku kii sharciga madaxa ka istaagay. taasina waxa weeyaan inay loo sheegi maayo experience baa u leedi, wixii ka dhacayna waa ogeydan oo rag baa bedelayay sharciga. marka alxamdulilah maanta waxaynu ku shubaynaa baarlamaanka dhiig cusub, sharci cusub iyo sharci baarlamaan cunaqabatayn ama joojinaya dowladda markaa jirta, oo sharcigu noqdo mid ka sarreeya wax kasta, dadkina sharcigu ay u sameeyeen. marka alxamdulilah taasina waxa weeyaan guushiini waan wadnaa, dhiig cusub baynu ku shubaynaa dhalinyaro experience waxa weeyaan waqti kastaaba salaad kasta waqtigeeda la tukadaa. marka waqtigan la joogana waa 2021. marka ilaah waxaan ka rajaynayaa Soomaaliland horumara, dad sariga ku dhamqa iyo mutacalimiin inoo soo baxda, taasina waa guul inoo soo wada
كوليسيه دمانتي حسبيه يدولة يدولة كريو سمال لانبا حلال الله هذا هدان هذا الكويرة لير هذا ما أتصنت هاي هذا ما أتصنت هاي أنا أنا كنا قضوا حسب كل مية يا كيسر أن سلوم كده ترفع الكهل لي شر سرعين تشرعي جوا كلا يا رماسي يو إن حسبية كل شقيان حق شرعي جوا مهم وياي واحد منا كويديو وح كده مقضي والله دورشون كده تطفر بدن أو حلال دولة ديت هيا سيديس كوا فتشين إن شقدي تدك له هاي لا دورتي يا لا أولليني سلمر كان لا أولليني تدك دولة كوجري كسر لو كيسر waxaan fiid saxo qliyan marka leego aan kali waxa weeyaa oo dadhaxdhaxaad ba tahay oo runti maanta ka hadlimayno waqti baa in maanta waqtigeena in joogna waxa weeye waxa jira waqti xasaasi ah runti dhowr 10 way nooga hadhay doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka kali halka waa yasiix lahaa ama adiga laftigaaga oo ku yasiix lahaa dad tiiga dalalka ku yool qurciinaysa laga qof waliba dawladda ku tirsan yahay ama uu represent ka yahay ama xilhayo ama yaan waayeen in xisbiyo ka tirsan yahay marka waxa weeye lama oran karo aan kuwani ma kaan xisbiga ka tirsanayeen haddii xisbiga hayn lahayn dayo qosaa soo kalaayay maartay uga mid noqon lahayn ee walaash qofka qofka jameel iska fariisay ma ayo kulay mediaduna waxyaalo badan bay buunbuunaysaa horta waxaan ku sheegayaa madaxweynayaashii soo kala gudbay ama dawladihii Soomaaliland halkii laga soo qaaday halka ay maanta joogto qof kasto reer Soomaaliland maanta waa inuu horta ku xamdina taaruntii maanta halkay maraysana in itraaf kibay kaabiga saarantahay oo waxan qoran lahaa in arinka isaga in kulli aadan noo sheegi doona cid aad ku aragtay in kaanagu de kubaan arag qof waxan aragtay in dadka xisbiga ah ee hadii biidinkii de maali walba xisbiba lahaa in cid ba lahaa wadani ba lahaa maanta kulmiye tahayna kulli in waliba kaamirada wal iska ka yaa laakiin kulli dad waxa iska jira waqtigan imkana joogla tubloodi casri ah inuu ku jirnaayo inni walba kaamirada yar bis kala cararay meel uu soo sawiray ama sawirkaaba waxyaalaha aad ma aragtay oo iska jirtaa in dee faaragtay lagu eegay laakiin waxan leeyahay hadii ay jiraan dad oo ololeyn iyo runtii dee waa sax oo dee xisbiga kamid yihiin inay u ololeeyaan runtii dee xisbigooda waxa faraysa ya waa sax waxaan jeedun yani waxa weey qof isagu wasiir ayuu hadana xisbiga ka tirsan yahay saasad u jeedaa aanu maleynayaa in qof uu xisbigiisa u ololeyn karo isagoo wasiirna aba de kulli ina kulli lama oran karo qofku aqal madow isku soo xiray maayo waxa weeye xisbigiisa jira uu ka tirsan yahay runtii de wixii maaragtay de olola hadana de magaranaysa inuu ka qayb galo de runtii way tahay sa aad baad maasantahay kaysar waa hagaag waad mahadsantahay aan ku noqdo Yunis oo ah gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga wadani Yunis hadii aan ku noqono dadka maanta fursad u helay inay soo sharaxaan waxa sidoo kale jirtay dhalinyar fara badan sidee dhalinyaradu isku awoodeen inay xisbiga isku soo sharaxaan muddadan dambe aanba xis doorashada imika ugu dambeysay bismillaah maxaa rahim bismillaah horta waxa weeyay dhalinyarada waxa jaanis ugu badan siiyay xisbiga wadani oo dhalinyaro badan in isku baneeyay xaalada siyaasadda gudoomiye Cabdiraxmaan Hal Islaah Cidro iyo xisbiga wadani waxa xisbiyada kala dheer yihiin waa xisbi iyo hoggaamiye ama gudoomiye siiyay fursadii dhalinyarada ku lahayd xaalada siyaasadda si halkaas oo ka arkayso xoghayayaasha sare sida xoghaye dhamme in afhayeen barxad in Khadir Xuseen xoghaye guuda dumeyti waa rag badan marka xisbiga wadani waa xisbiga siiyay dhalinyarada inay ku soo dhawaadaan xaalada siyaasadda taasoo u fududeysa dhalinyaro badan inay ku dhiiradaan inay asxaabtana ka mid noqdaan inay golayaasha isu sharaxaan waana waxyaabo loo baahan yahay oo deynta maanta kuniyo la taagay mujaahid baa halkan iyo mujaahid baa halkan oo soddon sano hor taagan yihiin afar qof iyo saddex qof oo la garanaya waxa weeye waa mid ka qurux badan kana wanaagsan intaan isleysiyo dhalinyarada la soo dhaweeyo waqtiyada la siiyo marka muhiimadda almihiim haddaan qodobka ugu muhiimsan ku noqdo waxa saamaxay dhalinyaro badan golayaasha yimaadaan haddii deegaan tahay iyo haddii baarlamaan tahayba xisbiga wadani oo siiyay dhalinyarada booskeedii iyo meesheedii ay ka soo galeen xaalada siyaasadda halkaasoo maanta aad u tahay dhalinyaro badan Soomaaliland min taraf ilaa dacal ka hirxayihiin golayaashooda kala duwan marka guusha waxa iskala gudbay madaxweynaha mustaqbalka loo Cabdiraxmaan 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 xisbiga wadani oo dhalinyarada u fududeeyay kuna soo dhaweeyay saxda siyaasadda aad uma santahay waa sax dhalinyarada si guud ayaan ula jeeday laakiin mahadsantahay inta aad noo qeexday aan ku noqdo
أنا حق صو كل واحد شراها وين بدن السوشيال رحان أنا إفرح كريح أيا كنا قنايا خدك مجال ديون شوبينج إفرح يبغى عندنا كويديو صدق كله واحد شقتيني دقم يو أريم بدن دبريين هواين كا مسألة ديم كا هواين أم أنت هواين كوي هل إنسان بيجي أوبا نايين إنه يمدان ميسكا هذا يمدان سه هواين بدن يصوب بحان عقبه إنتي لك بكا كاي كلا كل مكران صدر رج مثلنا رجع مركا نقطة حقة جو أمضى ما دام هنا هواين بدن يكشرين كل ياش ديجان كا أم باي نكشرين با أو أنو هاي إنه هواين كليات كشرتين مثلنا برلمان كا إنتي لك بفرصة يانا دورنا هواين كوسامي كياشان جو أمضى هذا كوسو كوس وياش إفرح سلو بسم الله نورتا قلياشة ديغان كوي فربديهين إنك الصيمة قلياشة ديغان كا إيها الكيسة ما ديماي عمرك وروحي هايا شاني الواطن لكن سيقوم قالها تضويتهم بالغرير سيدو كلاب بارلمان كلبية سيديتا مقف إن فرديا ولوغو تلقى لسوما اللا نوردان لبية سيديتا كاقف لوود مبراك فرديا كبار با مركي دبطا بحضي كبار با قصو هاني نورتا إن فرصة دي دي أنك مرهل هذا هوان هاي واحد شرا هوان هوان كان أترتر ما يبعش وحان كوا إن يكود عمي وفديه ضبطا وحا أي وحا فربضان أو آد وفربضان أو إساقتان دمر كان هذا كان يحمو دقول هبار لهم وكالنت بوشي دي كدكرا كدكرين وحان كلمت كسوكو بكرماها ضبطان أو إقران يا تاريخ ودن ويحيان ودمر وحبارتاي ورنتي آد وبسان een kaalintayadii demaan hadii oo waad ogtahay oo adiga laftigaagu xisbiyada xitaa bridge way tahay jirtay oo la yidhi portal of dorka xitaa waxa ka hadlay sheekhu een alayhi salaatu salaamina maxamedna een xalalada caasha ayaa mar dagaal galiyay noqotay macnaha hadda macnaha in dib ugu laabano in taariikhda wax noo diidi karaaba ma jirto inaan noqono ma garanaysaa inaan bugaan qayb qayb لكن ما تسألش إذا وجد بيسان وصن غدا هذه الجساء إن حي دمرقو يسوق بكرة إن واحد بدهم بيسوق بكرة سيد إذا بقى يعني يبي يكتب مكرة معرفته هو يري أبوه هو نظر قال لقى ما معرفه أو أولاد هذين هو يري أبا أين كل معناها بربارن ترى فاكلمه أما ده مجرد نيسك بعنت ولا مركا إن سيدا أين هو يري أبوه برجوج ما نكرين بين السياسة دي ميلة فربضنا أين وجوج ما نكرين een hadeen qoniso een golaha deegaanka iyo hadeen qoniso golaha baarlamaanka iyo hadeen qoniso golaha wasiirada iyo hadeen qoniso golayaasha kala oo soo magacaabo madaxweynaha marka waxaan waa inay wax farabado si weyn guriga u qorxiso ay waxyaabooyin farabadan oo ay awlmaha u barbaaris ayaan waa inay hadii dubar farabadan ay meesha soo galaan inay qurux badanayaan waxa tusaale ka soo taagu cadeyn kara wadannadan hore u mareen inuu ka in joognay suudan ee waxa uu tahay marka listada qolo baarlamaanka la soo gelinayo inaan ka soo gudbi hadda gabadh bar soo gali ayaa listada ugu dara een horumarka ay gaadeen waxa la qisada waa magarnaysa dad een wada jir wax u qabsada marka anuu waxa filayaa inay isbeddel farabadan dumar ku soo sameyn karaan haddii fursad helaan aad baad u mahadsantahay aan ku noqdo een khadka kale aan eego een magaalada Maalmo Mubarak Cabdiraxmaan oo ah golaha deegaanka ee magaalada Maalmo ku jira muddo ku soo jiray kana soo shaqeeyay in badan een Mubarak Cabdiraxmaan waxaan doonay su'aal ah inaan ku weydiiyo dadka imi ka soo baxay musharax cusub marka uu soo baxo ee uu golaha deegaanka yimaado muddo intee leeb ku qabsanaysa qof inuu la qabsado shaqada magaaladaasi oo uu fahmo oo uu marka hawlihi ay uu la qabsado ku soo dhaw Mubarak أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرت مك أوه رئيسة وحن دون هنا فرصة إنك فعليستو وأن أدوكم هذا اللي هو بعد صحافة أو فرصة نسيسي كل جنوان السلام السلام تسلم السلام عليكم وح سأشهد وحوي إن تيب قادني سا قفكو إنه ولقب صدق وح كثر أنت هيرت قفكو سدو دي السنة هاي تذكر كل دون qofka siyaasada ku soo biiray ama xildhibaanka noqonaya manin kulton jira oo experience badan leeba mise waa qof hadda 20 jira oo dhalinyaro waa ko talabaad waxay ku xiran tahay qofka waxa uu diyaarsan haduu barnaamij si diyaarsaday oo rabo markaa inuu barnaamijka marka way kala duwan tahay mid labaadna anuu hadda 15 sano ayaan ku jiraa xisbiga social democratic ee wadanka Sweden u talka tobankii sano u dambeeyay xilal ayaan ka hayay magaalada sidaa tahay haddana maalin walba wax cusub baan baranayaa marka wax barashadu maaha wax dhammaanaysa waa wax mar walba soconaysa weeyaan laakiin waxa muhiim ah horta dadku ma taqaanaa markay sidoo kale
ay doonayaan in xil qabtaan goola degan ha noqoto ama meel kale ha noqoto of course koow inuu u diyaarsan yahay oo uu rabo siyaasadda waxa jir jiray nin raisul saarka ah jir suuran oo leeyahay Ulf Palme wuxuu kuma mahay jiray maama suuri shoo leeyahay politik ezilian siyaasadu waxa weey rabitaan marka qofku waa inuu wax rabaa magartay waa maxay waxaad rabtid dadka siyaasiyintu waxa la rabaa inay xaliyaan dhibaatada dhibaatada ka jirta marka dhibaatadu waa aragnaa in farta lagu suqo kale loo baahan in xal loo helo la doonayaa marka dadka siyaasiyinta maanta tartamaya ama mucaarid ama muxaafid noqdaan xisbi doona ka tirsanaadaan waa inay mataqaana miiska ay keenaan xalka sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka bulshada haysta adoo ma sadan warq aan way hagaag aan ku noqdo tarfaacul tarfaacul la khibrad dheer baad u leedahay ahayna ma aragtay halkan dowr Soomaaliland doorashooyinkeedii hore iyo arrimahaasi maxaa sidaa inay doorashooyinka Soomaaliland imika hadii ay si fiican hadii aan la markay doorashooyinkani dhamaadaan Soomaaliland maxay u soo kordhinaysaa yani Soomaaliland inay ma aragtay in fursadeedii dimuqraadiyadda maxay Soomaaliland uga dhigan tahay doorashooyinkan isku sidkan imika la qabanayo ورتو حويان ان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمتنا وسلامتين ورتو حويان ان الهي وحا كبري ان سنبد جلين او نماادان دورشوينكن وحنهي سومالان و روم موديل كجيرا قاره افريكا او لوغو فاني كرو تاسن وحي لو تي تراديشنال وحانا كرو سي قاديسا ديمقراطيه ديني يو هلكي مسي عياريني مغرسا وحنا دي افتين كسو بخا جيسكا افريكا wax la midna ma jira ilaa haddana wax weeyaan doorashadii noo dhacay si madaxweynayaashii isbedelay waxa soo dhanayday waxay ku dhacayeen si xalaal oo xor ah iyo si dad nabadgelyo ay ku dhamaanayso marka wax weeyaan si caalamku dhan wuu noo soo jeedaa oo arkaysan mowjada wax weeyaan xamar waa arkaysan oo de iyagoon eeriyeer xukumin bay ayaa adduunka dhan saa weeyaan laakiin hadda reality waa la ogaaday Soomaaliland ay role model tii kale wax weeyaan oo horumarka waxa ku gaarnay waxa weeye wakala dambeynta iyo suutanaasir ka soo hayno inkastoo aan ku faani karno xisbiga iyo ucud had iyo jeeraale uu yahay xisbi isku soo dhaweeyay dadka ilaa 2017 giba ugu dambeeyay sidii doorasho la qabto magaraysi deegaan iyo xaas intee waxay ku dagaalamaynay sidii ilaa maanta wax dhicdeen taana waxa weeye guul soo heeytay reer Soomaaliland wana guul macnihi lagu faani karo adduunka waxa weeye meel ka soo marto waxa la Soomaaliland Soomaada marka weeyaan taas waxa kor u qaasa ictiraafkeena oo soo dhow insha Allah iyo caalamku inuu soo jeedo marka waxaan Ilaahay ka baryaa in guul iyo nabadgelyo inuu dhamaado wad ma satay aan ku noqdo Kaiser iyo xisbiga kulmi ee talada haya in Kaiser wad ma la sawan malaynaya waxaan doonayaa Kaiser inuu ku wiiyo sidoo kale in markay doorashooyinkan isku sidkan hadii aan la dhamaadaan ma umalaynaysaa inay sidoo kale fulan doonaan doorashooyinka soo socdayn waqtigooda lagu qabto matalanta madaxweynaha kale inay doorashooyinkan wax ka barno oo ay fududaatayn doorashooyinka dambana waqtigooda ay ku dhacaan ku soo dhawo Kaiser aadii aad baad u mahadsan tahay mar labaad aniga oo idin mahadcelinaya baahda mediada halka aan dhamaan waan idin wada salaamayaa marka hore raahiga kulay raga dadka hadlaha aan garanayo kulay ka hadlisay dhinaca gaweynka aad iyo aad baan u soo dhaweynay fikirkeeda hadii aan ku noqdo su'aashaada horta inaad leedahay maalin walba maalinta ka sii dambaysa waxa aynu u gudbaynaa meel tii hore ka sii wanaagsan baynu maalin walba u gudbaynaa taanina waxay ku xiran tahay hadii hadba cidda hoggaaminaysa hoggaanka haysa waxa la awrka hore awrka dambe ay u san qaadkiisa leeyahay waxaan rajaynayaa aad baan ugu faraxsanahay imanka golaha deegaanka iyo baarlamaanka isku dhafo markii ugu horeysay ee Soomaaliland ay ka dhacdo waxa hirgeliyeen runtii waxa weeye oo hoggaaminta iyo talada wanaagsan iyo kala dambeynta weeye markaa ilaado xisbiga kulmiye waliba runtii ee madaxweynaha talada haya ayaa runtii halkan soo gaartay inay kali suurto gasho oo waliba lacagta uu huray dad badan baa waxay ku hantaan oo yiraahdaan walba wacayn ka soo waahan daraab oo kan tani waxay ku tusaysaa dhaqaalaha iyo waxa lacagta la geliyay dhaqaalajkii fanka miyeen ee la geliyay inay tahay tan inay ku tusayso runtii ta kale ka sii dambaysana runtii inay ka sii wanaagsan doonto ayaan rajaynayaa waayo dadkan imanka baarlamaanka dhalinyarada ay u badan yihiin aqoonyahanka ee runtii golaha deegaanka iyo baarlamaanka intuu dad aqoonyahan waa labeentii dhalinyarada Soomaaliland ay u badan yihiin waliba dhalinyarada imanka wax baratay oo runtii aynu gaabka ka gudbi doono runtii waxaan rajaynayaa ta ku sii xigtaana runtii dee waa ictiraafkii iyo dee waxaynu sugaynaaba wax kale oo Soomaaliland maanta ay u baahan tahay Soomaaliland cawd badan bay leedahay
dhinac walba waxay inaga jiraan maanta inoo yaala cadow badan, iyadoo maanta doorasho kale iyaduna ka socota dhinacan kale. Hadalkayga rutuba jecleyna kusii dhaaraado waad aragta xabar wax ka dhacaya sida u faculba sheegay. Waxaa jira dad inaga repress inaga ilee Somaliland baan maayo, haddanana bal cidday xukumaan iyo cidday ma garanaysaa de aan la garanayn. Waxa weeye raggaasi waa raggii gaabka jibin lahaa wey, haddana maka soo baxaya kuwa kasii dambeeyana waxaan rajaynayaa inay kasii wanaagsanaan doonto. Laakiin waxa weeye xisbinimada waxa loo sameeyey waxa weeye waa in qabyaalada lagaga baxo. Shacabka waxaan u sheegayaa ama inta TV-ga maanta iga daawanaysa waxa weeye xisbinimada waxa loo sameeyey inaynu qabyaalada kaga gudubno, waa inu xisbinimo maanta aynu xisbiyo samaysanay. Taasina waxay keeni kartaa hadhowto runtii inay noqon doonto dad wanaagsan marka ay soo baxaan baruntii. aan rajaynayaa inay tan mid kasii wanaagsan ay soo mid doonto. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Aan ku noqdo Mubarak, aan ku noqdo Mubarak Cabdiraxmaan oo maalmo kaga soo jira khadka Zoomka. Mubarak, waxaan dhinac ku weydiiyo iminka dhalinyaratan badan ay soo sharaxday waxyaabo fara badan bay ballan qaadayeen. Marka maxaa isleedahay ballanqaadkaasi ma ay kasoo bixi karaan dhalinyartaasi marka ay kursiga fuulaan metelen, maadaama ay wax badan ballan qaadeen, haddii dadkan ugu ballan qaadeen markay kursigaas fulaan, intee rajay leeg baa laga qabi karaa inay markaasi fuliyaan ballanqaadyada ay qaadayaan markay ololaha ku jiraan? Kusoo dhow amba sidee buu qofku markaa ballanqaadka uga soo bixi karaa? Hadduu kasoo bixi kara wayna maxaa noqon kartaa markaa? Kusoo dhow Mubarak. Waad mahadsan tahay. Waanu kala qaadinaa su-aashaadaas qayb. Waxaan ka dhigi karnaa maxaa kooskareeya, maxaa sideebaad wax u ballan qaadi kartaa, ma waxa waxaad ballan qaadaysaa iyo hadhow oo ah qaybtan kale ah sideebaa loogu soo bixi karaa? Hadda tusaale ahaan, markaad doorasho gelaysid, saan markii horeba hadal ka jirin, dadka siyaasiyiinta waxaa laga rabaa inay xal u keenaan dhibaato bulshada ka jirta. Xalka sidaa lagu keeni karaa markaa su-aalaha? Waxaa lagu keeni karaa dhowrsi. Kow, waxa hadda anagu aan aad isticmaalna xagga Sweden, waxyaabooyinkana sameynaya inay noqdaan wax loo yaqaano the private forskning, waa inay ahaataa wax dadka cilmibaaristu ay baareen oo ogyihiin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa shaaga looma baahna la alifo, waxa weye macnaheedu aqoontii way taalla meesha, waxaa loo baahay dadku inay bartaan isticmaalaan. Marka dhibaatooyinka maanta ama hargeysa haysta ama magaalada maalmo haysta maaha wax cusub oo wax hore u jiray, wax badan laga qoran weeyaan. Cilmi badan banaan ku yaala marka dadka siyaasiyiintu waxay sameynayaan waxa weeye cilmi baarista la isticmaalaya oo la doonaya in la hirgeliyo. Marka qofku taasu ku saleynaya ballan qaadku sameynayo. Laba, shacabka aad codka ka rabtid waxay rabaan in loo qabto weeyaan waxa la rabo inaad ballan qaadid saad codka u heshid. Marka waxyaabaha la sameynaya waxa weeye shacabka la weydiinaya maxaad u baahantahay, eeg baahidu way badan tahay, taa lagaada weeyaan. Waxyaabaha dadka siyaasiyiintu isku hayaan waxa weeye priority inuu ku kala sameeyo sidee baa loo kala horeysinaya. Maanta haddii waddo loo baahan la dhiso, dhakhtar loo baahan la dhiso, iskuul loo baahan la dhiso, saddex loo baahan baa loo qabaa, ma fahantay? Dadka u kala baahna waa dad kala duwan. Ka xanuunsanaya wuxuu u baahan yahay dhakhtarka, ka ilmuhuna iskuul buu baahan yahay. Marka eeg, wuxuuba kuma wadaqayso dhaqaalaha. Waxyaabaha lagu xalinayaana way xayimayi, ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa arrinta la kala horeysiiyo. Siyaasiyiintu waxay isku qabtaan waa taas weeyaan, ma kanaan horeysiinaa mise kanaan horeysiinaa? Marka siyaabooyinkaasi horta ballanqaadyadu ka hore ku yimaadaan. Okay, sidee baa loo ogaanaya qofku marka siyaasiga marka inuu wixii uu ballan qaaday inuu kasoo baxo? Hadda tusaale ahaan, xisbigan anugu aan ka tirsanahay ee social democratiga magaalada Malmo, waxaanu ballan qaadnay doorashadii hore ugu yaraan ilaa 20 arrimood baan ballan qaadnay. Joornaalka madax bannaan oo Swedishka oo lagu xanto inuu yahay joornaal midiga laga soo horjeeda annaga ayaa wuxuu sheegay in 20-kii arrimood aanu ballan qaadnay inaanu 19 kasoo baxnay, hal arrin baanaanu kasoo bixin. Marka saddex si baa loo eegay, waxa la arrintaas way hirgashay, arrinta dhexda maraysa arrinta lama bilaabin. Marka hal arrin baa noqotay inaan la bilaabin, inta kale waxa noqday wax dhexda maraya iyo wax la soo sameeyay. Macnaheedu waxa weeye dadka joornaalada ee madax bannaan ayaa la rabaa inay diiradda saaraan. Way ku adag tahay qofka shacabka, haddaan tusaale soo qaato Islaam Caasho la yiraahdo oo Cotton Jira oo tumaado iibinaysa, awood uma laha, karti uma laha, aqoon uma laha, waqti uma hayso inay la socoto siyaasiyiintu inay wixii ay ballan qaaday inay ka gaaraanyin kale. Marka arrinkaasi waxa weye su-aasha adiga kugu soo noqonaysa Jamaal, waxa weeye dadka mid shaqeynaya ayaa looga baahan yahay inay dadka diiradda u saaraan. Ta kale iyadana mataqaana meesha diiradda saaraya waxa weeye mucaaribka. Markuu qofku xil qabto
dadkii aan xilka helin ee la tartamayay ee raba doorashada dambe inay xilka qabtaan ayaa la rabaa in iyaguna farta ku fiiqaan raadaan kale arrintan dib bal la qaaday mana aanu ku soo bixin marka sidaasaa ma taqaan balance checking ku u jiri doonaa waxa weeye mucaaradka iyo media ayaa inta badan door weyn ka ciyaaraya si loo ogaado dadka siyaasiyiintu waxay balan qaadayaan in ka soo baxayaan in kale adoo ma san tahay aan ku noqdo ugu dambeyntii aan siiyo fursad sidoo kale ifraax ifraaxay walaal waxaan doonaa ku idiyo adigana gurbajow saameyn badan bay ku leedahay dadka wadankii jooga iyo siyaasada siiba wax laga yaabo dad farban oo gurbajow inay soo sharaxeen hase yeeshee gurbajowta reer Soomaaliland ee metelan golaha deegaanka ku jirta amba xilalka haysa wadamadan reer galbeedko kale ma isleedahay way ku aboontay inay wadanka cilmiga ku celiyaan oo ay maadaragtay metan haday sharaxeen inay khibrada u soo kordhinayaan wadanka ay horumarinayaan ku soo dhow ifraax horta waxa siduu mawaal sheegay waa u dad baa faraxsanay aad baan u baasantay mubaarak qof fiican oo aad u baahan laftiimiya meesha ku jirta horta dadka qaar waa isku duugduug sita mara ku leeyahay duugduug sita waana wax bartay oo noon micnaha ficilkeedii lahayn iyo qof aanu soo baran oo loogu sacabinayo ma garanaysaa waa dadka markaa imka doorashada ku jira ee micnaha inta wadankii ku noqdeen doonaya inay kaalin ka galaan marka ugu horeysa waxa weeyaan waa wadankii aad joogtay adigu maxaad ku qabsatay maxaad ka qabsatay maxaad tahay ma baratay ma shaqaysanaysay ma tahay qof ma garanaysaa faamiligii iyo qoyskiisii aw maxaa la mas-uuliyadda ka qaaday ka soo baxay kaalinteeni taasi hadday haa tahay ofkoors wuxuu ku celinayaa oo wuxuu ku dhiirigelinayaa aqoontii oo halkan ka bartay waayaragnimadii iyo maxaa la yiraahdaa siyaasadii oo hadduu dee siyaasad ku jiray weeyaan oo ka bartay ayaa maxay dib ugu dhinayaa midda kale waxyaabo in aad inooga maqan baa jirta mubaarak isku xisbaan nahay muddana waanu isnaqaanay mubaarak cabdiraxmaan waxa weeyaan qofka marka ugu horeysa mubaarak iyo anigu toono golaha deegaanka iskamaan fuulin waxa jirta marka ugu horeysa wuxuu kamid noqday maxaa la yidhahdaa guddi hoostaa hoosoose wuxuu ka noqday xaafad buu kusoo horjeedaa xaafada mar kusoo horjeeday udbilnigiyaa jirta wuxuu itaa in boolaalaan mubaarak bixiyo oo maxaa la yidhahdaa koowaad iyo labaad iyo saddexaad bay dhaaf dibloonka ugu dambeeya shahaadada ugu dambeeya waxaa soo saxa stad misterka waxa weya markaa qofkii bal iminkaba deela aana micnaha waayo wada shaqeynta waa muhiim marka ugu horeysa markaana kuleeyahay qofku waa inuu marka hore uga noqonba buugbuugsita oo noqdo qof buugsita cilmigiisii waa inuu ku dabaqaa shaqsiyaadkiisii iyo wuxuu yahay ma garanaysaa markaana kuleeyahay dadkani siduu qofkani dadkan ula shaqeyn karaa ila qofkan mas-uuliyadda iminka loo dhiibaya waa inuu wada shaqeyn uu leeyahay marka wada shaqeyntii haddaan lagu hubsanba kusugi inuu kamid noqdo oo ma garanaysaa gudiyaad moosaadka uu soo qabto oy waxani ka yihiin wax rabitaanka maamaabuu soo qabsaday hadda mubaarak au leeyahay ma garanaysaa ra-iisul wasaarihii hore baa wuxuu ogan jiray maxaa la idhahdaa siyaasaduba waa ma garanaysaa waa doonis qofka micnaha waxa ka imanaya marka doonistaasi haddayna adig ahayn waxaad adigu doonaysid inaad qodatid eena aad rabsid inaad isbedel samaysid isbedelkii markaad samaynaysid bulshadii aadna shaqaynaysa si aad ula shaqaynaysaa kadib marka taa laga yimaado maxaa la yidhahdaa xisbiyada de halkan inkuwa bilaash oo kale ooda adaaba lacag bixinaya waxyaabooyin farabadan baa laakiin kuusoo noqonayo aqoon farabadan baa kuusoo noqonaysa marka dadkaa tegay inaga tegay baa aynu kala saareyna maxay ahaayeen waxay ku ahaayeen wadanka waxay ahaayeen dad ma garanaysaa iska meelaha iska warwareego markii dambena yidhi waxbaanu nahay mise waxay ahaayeen qofku marka hore qof dhisan oo fisical dhisan asalaamu calaykum iga raali ahaad mubdiyada aad ayaad u mahadsantahay ifraaxeed baad ugu mahadsantay talada iyo tusaalaha aad soo jeedisay haddaba waxaan siinayaa hal daqiiqo saddexda xisbi qaran ee wakiiladooda ayaan doonaya inaan hal idin siiyo maxaad kula dardaarmaysaan shacabka reer Soomaaliland ee u dareeraya doorashooyinka 23 May iyo weliba musharaxiintaasi maalintaasi iyo natiijada marka lagu dhawaaqo maxaad kula dardaarmaysaan shacabka Soomaaliland gudahaan iyo weliba musharaxiintiina aan ku horeysiiyo kaysar cadiid aad iyo aad baad jubaan u mahadsan tahay runtii kolay fursada waxaan u arkaa runtii fursad qaali ah oo dahabi ah waxaan shacabkayga u sheegaya reer Soomaaliland ama doorashada horta kolay si wanaagsan wanaagsan oo qurux badan runtii oo ayay u dhacday sidii ay ololeynayeen laakiin waxa qura la doonayaa waxa wanaagsan inay dadku kala saaraan xisbinimada iyo qabiilka waxa la yidhaha waa inay taasiinoo kala soconaataa haddii taasi aynoo kala soconaato xisbinimada iyo qabiilku haddaynoo kala socdaa waxaan u malaynayaa
inaynu gaarayno horumar wanaagsan koobkii baynu wadaay waad ogeydeen nimcada imika ka dhacday halkan runtii oo aad arkaysiidiin dee ilaahay markuu dadkiisa u naxariiso markuu umaddiisa u naxariisto ilaahay uma naxariista ilaahay ba horta inuu naxariista abaartii naga soo jabiyo maanta haddii ay abaartaasi dhici lahayd runtii abaarta kululay may suurto gasheen doorashadani taa waxaan farayaa shacabku inay arkaan ilaahay baa u naxariistay iyaguna waa inay isu naxariistaa marka waxaan rajaynayaa runtii oo aan anuba aad iyo aad runtii ugu qosoonahay in amaasin aad baad umahadsantahay kaysar caydiid aad baad umahadsantahay aan ku xijisiiyo dr ibraahim faacuul xisbiga ucid kusoo dhowo dr ibraahim horta waxa weyaan wakti kastaba waxa weya salaadii la tukadaa laakiinse horta wakti weyn lagu yeeriyay laakiinse anu waxaan ka sheegayaa mogtay qofka doorashada wax aan kula talina dadka reer soomaalila waxa weeye muddo badan bay sugayeen inay codkooda dhiibtaan waxa weeyaan muddo badan ayay waxay ka silugsanaayeen dadkii ay doorteen iyo sida ay magnahii ay wax u wadaan waxa weeyaan doorashadan waxa weye waa awoodda uu qofku leeyay wax ku bedeli karo waxaana weeyaan dee waa xuquuq dastuuriya oo qof muwaadin leeyahay marka waxa weeyaan iyagu codkooda ha siiyaan qofkay ku tuhumsan yihiin wax ka bedeli karo waxa weeyaan insha allah hadday dowladnimadeenoo hadday doorashada noo qabsanto ta baarlamaanka iyo degmooyinka waxa weeye waxaa imanaya balance and check baa imanaya mooti waxa weeyaan sharcigii baa la bedeli waa sharci dejintii dhiiga cusub baa lagu shubaya teeda kale waxay ogsoontihiin in dib waxaan doonaa anagu in dib dastuurka loo furo waxaan doonaynaa in la eego xitaa doorashadan maaragtay baarlamaanka waxay noogu jiraa 2008 odayaashan waxay noogu jiraa 2008 habba sidii ay waxu suurtageli lahaayeen oo wax loo bedeli laha marka waxa weeye doorashadani waxa weeyaan waa tii keeni lahayd isbeddel qof kasta oo muwaadinla iyo dad wax yaqaana ay meesha noo tegeli lahayeen maadaama laga tirsanayay dhibaato fara badan teeda kale waxa weeyaan de waa guul ilaahayna la siiyey marka waxa weeyaan ka faa'iidaystaan leeyahay qofka wax ku tumaysaana doorta ilaahayna waxaa ka baryaya inay nabad iyo caanan ugu dhammaato marka waxa weeyaan qof kasta somalilan waxa weeyaan dee qabiil waxa weeyaan isaga jirta qofkii ku dooranaya laakiinse waxa weeye waan adigu qofkood wax ku tuumaysa dooro ee wax u qabanaya ummadda u shaqeynaya marka de guul ilaahayna ugu dhammeeyo aad baad umahadsantahay yunis oo ah gudoomiyaha garabka dhallinyarada dhowr daqiiqood ba haray yunis maxaad kusoo xidhasaa maxaad kula dardaa mise shacabka somaliland iyo xildhibaanada ama musharaxiinta wadani su-aashaydii hore ood maqlasay uma ayaan umalinaya maxaad kula dardaar mise gabagabadii waxaan kula dardaarmayaa horta waxaan kula dardaarmayaa in waxyaaba aad iyo aad ku muhiimsanin inay nabadgelyada ilaaliyaan oo dee si xasiloonia oo wanaagsan ay doorashadaas u galaan inay taageerayaashooda iyo dee waxaan kuhi hawshooda xafitaan oo dee si wanaagsan oo nabdoon u galaan doorashada mahadsantihiin daawadeelinta waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ee falanqaynta doorashooyinka isku sidkan ee jamhuuriyadda somaliland ee ku aasaysan 2013 bishan may baarlamaanka iyo weliba golaha wakiilada barnaamijkan waxay kala qayb qaadanayay gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee yunis jaamac ee xisbiga wadani iyo dr ibraahim faacuul oo isaguna ah wakiilka xisbiga ucid ee dalkan sweden oo khadka kaga jira magaalada stockholm waxaa kale oo ku jiray gudoomiyaha gobolada galbeedka ee vestra yutland loo yaqaano kaysar caydiid oo matalayay xisbiga kulmiye ahna kuna jira guddiga fulinta ee xisbiga kulmiye waxaa sidoo kale magaalada yon shopping khadka kaga jirta ifraax kirix oo iyaduna ka shaqeysa arrimaha bulshada ahaan jirtayna xildhibaan golaha wakiilada ah ee magaaladaasi yon shopping magaalada maalmo waxaa khadka kaga jiray mubaarak cabdiraxmaan oo ah xildhibaan iyo siyaasi golaha deegaanka ee magaaladaasi maalmo ku jira anigoo jamaal gaas adinla socodsiinay barnaamijkan wuxuu idinka imanayay muqbahiya sahan xaruntiisa dalka sweden aniga iyo ciyaartayga la qayb gashay gaar ahaan cameramankayga ismaaciil sheekh waxaanu idinka tegnaa nabadgelyo